kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saaro kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodobaha siyaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog top news ra'iisul wasaare xasan cali khayre shirkadii shidaalka oo magaca laga bedelay isla markaasina uu arkay magacii hore in soomaaliya qawaaf ka qabtay hase ahaatee magac cusub ayuu u bixiyay ra'iisul wasaare khayre oo shirkadiisa SOMA oil and gas magac cusub u bixiyay shirkadda uu milki lahaa ka yahay xasan cali khayre ra'iisul wasaaraha soomaaliya ee loo yaqaano SOMA oil and gas oo ka diiwaan gashan dalka ingiriiska oo horey qandaraas loogu siiyay baarista shidaalka dalka soomaaliya ayaa magaceedii lagu bedelay iyada oo hadda loo bedelay magac cusub oo loo yaqaano ama loo bixiyay coastline exploration taasi oo macnaheeda tahay amaba soomaali ahaan haddii loo fasiro ay tahay sahminta xeebaha sida uu shaaciyay wargeyska laga leeyahay dalka ingiriiska ee loo yaqaano financial time hase ahaatee magacaasi cusub ayaa loo bixiyey shirkaddan oo hore loogu soo oogay musuq maasuq aad u xoogan ayaa waxaa guddoomiye u ahaa michael howard waxaana shirkaddan la aasaasay sanadkii 2013 iyadoo isla sanadkaasi dowladda soomaaliya ay qandaraas ku siisay baaritaanka saliidda soomaaliya heshiiska lala galay shirkaddani ayaa ahaa mid musuq ku salaysan iyada oo lacag badan lagu cunay magaca ummadda soomaaliyeed taas oo uu hoggaanka u hayay ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxaana isla markii shirkaddani heshiis madmadow iyo mugdi badan ku jira lala galay dowladdii uu hoggaamin jiray madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud taasi oo keentay in SOMA oil and gas lagu wareejiyo 90% shidaalka soomaaliya heshiiskan ayaa yimid xilligii ra'iisul wasaarihii uu dalka ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore lagu magacaabi jiray cabdi faarax shirdoon saacid oo si cad ugu soo horjeestay heshiiskaasi oo uu u muuqday mid kasoo horjeeda danaha ummadda soomaaliyeed isla markaasna lagu xalaalaysanayo khayraadka ummadda soomaaliyeed hase ahaatee ra'iisul wasaarihii hore ee cabdi faarax shirdoon ayaa hawada lagu cunay isla markaasna xilka laga xayuubiyey xasan cali khayre ayaa hoggaanka shirkadda saamigiisa waxa uu ku wareejiyey ganacsada ay ehel yihiin oo lagu magacaabo cabdikariim gambe shirkadda SOMA oil and gas khubaro badan oo ku takhasusay baaritaanka shidaalka ayaa aaminsan in xasan cali khayre loo magacaabay ra'iisul wasaare si uu u ilaaliyo danaha SOMA oil and gas maadaama ay saraakiil ingiriis iyo maafiyada ruushka ay saameyn weyn ku leeyihiin shirkadda SOMA oil and gas 90% shidaalka soomaaliya gacanta ugu jirto maadaama qandaraaskii 90% lagu wareejiyey shidaalka soomaaliya badalaada magaca shirkadda ayaa yimid kadib markii xasan cali khayre uu arkay in magaca SOMA oil and gas uu yahay magac ummadda soomaaliyeed oo dad badan ay ka qabto isagoo uu doonaya in uu si aan gambasho lahayn ugu dhaco shidaalka soomaaliya magaca cusub ayaa lagu faafiyey warbaahinta ka faallooto shidaalka caalamka iyada oo loo sheegay in magaca cusub ee shirkadda uu noqon doono magacaani coastline si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare xasan cali khayre haddii uu ku fashilmo in uu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka ama uu waayaba shirkadiisii ayuu halkaasi ka dhuuqayaa malaayiin iyo malaayiin dollar dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo kulan xalay ka dhacay dhuusamareeb ku celiyey mar kale rabitaanka doorasho qof iyo cod madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda doorasho qof iyo cod ahi in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminsan yihiin hoggaanka dalka farmaajo ayaa hadalkani sheegay isaga oo hoggaanka ururada bulshada rayidka ayuu kula kulmay magaalada dhuusamareeb wuxuuna ugu warbixiyey hannaanka geeddisocodka siyaasadda ee dalka dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daah furan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa ururada bulshada rayidka ay ku ammaanay sida ay ugu hawlan yihiin in ay soo bandhigaan aragtidooda ku wajahan hannaanka doorashooyinka dalka madaxweynaha ayaa ururada bulshada rayidka ahi ku ammaanay sida ay ugu shaqayn lahaayeen in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan hoggaaminta dalka ayaa lagu yiri qoraalka filla soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu warbixiyey hormuudka ururada bulshada rayidka ahi dadaalada dowladda ee ku aadan xaqiijinta xasilooni siyaasadeed waxa uuna ku bogaadiyey sida ay ugu taagan yihiin muujinta aragtidooda ku aadan dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoomta ugu dambeyntii qoraalkani ka soo baxay filla soomaaliya waxaa lagu yiri dhankooda ururada bulshada rayidka ahi ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ahi oo dalka ka hana qaado waxa ayna muujinaysaa in ay qorshahaasi ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka
madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedada dalka ayaa ku wada sugan dhuusa mareeb waxaana lagu wadaa in halkaasi uu ka furmo maalmahan soo aadan wajiga labaad ee shirka wada tashiga ah oo diiradda lagu saari doono arrimaha ku gadaaman ka wada shaqaynta siyaasadda dalka oo ay ugu horeyso doorasho qaabka u dhici lahayd iyo sida lagu heshiin lahaa is rasaasayn dhimasho leh oo ka dhacday magaalada muqdisho kadib markii ay rasaas xooggan isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa militariga hase ahaatee sargaal sare ayaa halkaasi lagu dilay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sidoo kale nin AK-47 ku hubaysan ayaa meel mingiska lagu tumay inuu galay halkaasi dad shacab ku xasuuqay wararka aan ka helayno degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir waxay sheegayaan in goor dhoweyd oo caawa fiidkii ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo militariga soomaaliya ay isku rasaaseeyeen waxaana is-rasaaseyntaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawacaad culus sargaal sare oo ka tirsan militariga soomaaliya oo lagu magacaabi jiray cusmaan xasan cusmaan injineer ayaa la sheegayaa in lagu dilay is-rasaaseynta oo socota muddo kooban islamarkaasina khasaaraha halkaasi kasii badan karo sargaalka la dilay waxaa la sheegay in uu watay ciidamo kale islamarkaasina ay isku dayeen inay xoog ku dhaafaan bar kontrool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska degmada yaaqshiid ee magaalada muqdisho sidaasina ay ku bilaabmatay is-rasaasaynta xooggan waxaana la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo soo kala gaaray askarta labada dhinac ee halkaasi isku rasaaseeyey wararku waxay intaasi ku darayaan in sargaalka ku dhintay is-rasaasaynta iyo ciidamadiisa ay maalmihii dambe si dhuumaalaysi ah u qaadanayeen ama usoo gelinayeen jaad ku soo gelin jireen magaalada muqdisho sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan maamulka degmada yaaqshiid oo shilka uu ka dhacay islamarkaasina warbaahinta qaar u sheegay weli ma jirto wax war ah oo si rasmi ah kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk soomaaliya oo ay ugu hadlayaan is-rasaaseyntaasi khasaaraha dhalisay ee ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex martay gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina ma aha markii ugu horreysay ee laba ciidan isdagaalaan islamarkaasina saraakiil sare ay ku dhammaadaan si kastaba ha ahaatee dhimasho iyo dhaawacba ayaa ka dhalatay hase ahaatee wararkayna dambe ayaan kusoo tabin doonaa wixii khasaaraha ee kasoo baxo dhinaca kale arrin kaloo naxdin leh nin hubaysan oo rasaas ku furay guri ku yaala magaalada muqdisho iyo khasaaro xooggan oo halkaasi laga soo sheegayo inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay ku dhawaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin ku hubaysan qoriga AK-47 uu rasaas ku furay meel mingiska lagu tumo oo ku taala degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya ninkaasi ayaa sheegaya rasaasta uu ku furay xarunta mingiska lagu tumo waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda halka warar kale ay sheegayaan inuu ahaa shaqsi isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya islamarkaasina u baxsaday oo gebi ahaanba meesha uu ka baxsaday aabbaha dhalay wiilka dhallinyarada ah ee rasaasta lagu furay goobta ku geeriyooday ayaa sheegay in wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray saleemaan maxamed mahdi uu daawasho u tegay guriga oo derisla ah oo ku yaala agagaarka masjidka xaaji yuusuf islamarkaasina meydka wiilkiisa uu goobta ka qaatay ciidamo ka tirsan booliiska degmada warta nabadda ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii ku waxyeeloobay rasaasta sidoo kale ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey falkaasi islamarkaasina booliiska mar dhow la doonayo inay soo qabtaan si kastaba ha ahaatee ninkii falkaasi geystay ayaa baxsaday hase ahaatee meel kasta oo geyga soomaaliya uu ka tago ciidamada way soo qabanayaan maalin dhaweyd ayay ahayd markii nin maseer ahaan oo u dila dad aad u fara badan duleedka magaalada muqdisho islamarkaasina goobta uu ka baxsaday hase ahaatee ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska ayaa waxay kasoo qabteen maamulka galmudug hase ahaatee ugu dambeyntii lagu soo wareejiyey waqtiyada soo socdana la saari doona maxkamad ninkaana sidaan oo kale haddii uu meel kasta ku dhuumaalaysado lasoo qaban doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wufuud kusii qulqulaysa magaalada dhuusamareeb caawa fiidkii iyo madaxweyne dani oo halkaasi kusoo laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan shirka madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina halkaasi la doonaya in saacadaha soo socda uu ka furmo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug madaxweyne dani ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay garowe isaga oo halkaasi kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax iyo madaxweynihii hore ee puntland maxamed cabdi xaashi
dhinaca kale magaalada dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi ka socday maamulka gobolka banaadir oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka banaadir maxamed axmed cantoobo kuwaasi oo hordhac u ah wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka banaadir maalinta berri ah oo tegi doona dhuusamareeb si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa fowdda layskula gali doonaa islamarkaasna lama oga caawa inay kulmeen madaxweyne dani iyo madaxweyne farmaajo hase ahaatee maanta ayaa si dirqiya ay ku kulmeen madaxweyne axmed madoobe iyo farmaajo saahatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa kulamada gooni gooni ah inta aan shirka la bilaabin fadlan nala joog.